Bim ya lan obisi. Absolut lan. Tani wixii ka dambe markii ciidamada dawladda iyo kuwa ka socda wadamada kale ee caalamka ay dardar galiyeen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab waxaa soo badanay dhibaatooyin ka dhasha, waxaana guryoodii ka barakacay qoysas badan oo uu dagaalku saameynta ku yeeshay. Qaar ka mid ah barakacayaasha oo dhowaan ka soo firxaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo soo gaaray Daynila ayaa tabaxay in guryahoodii, beerahoodii iyo halkii ay deganaayeen uga soo carareen dagaalada ka socda oo dheglo qoryoole sababiya caan oo ceel saliini barka afgooya iyo deegaano kale. Barakacayaasha u badan caruur, haween iyo dad oo ay marti geliyeen maamulka degmada Daynlid oo halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay baahiyaha ay qabaan waxa ayna hay'adaha deeqaha bixiya ee madaxda sare ee dowladda ka codsadeen inay gargaar la soo gaaraan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa unuko eno oo macnaa qaxoota nahay oo qoryoole ka soo qaxni oo biyo buunta nalagu soo jibiyey oo macnaa maskiin nahay oo dhabax lug soo baxni oo baabuur muslim oo arwadna soo saari oo soo wadi oo gabar xaamil ah hataan soo wati oo dhabax igu soo dhaji rafaad irasamo oo bangalo ku imaani baahno dheer rafaadno dheer olno dheer dagaalno dheer rabshino dheer dandarno dheer rafaad kaasa meeshaan ku imaani hadda wax mahaysino buush oo balbal aan ku dhex jirnay munguri mahaysino musqulo mahaysino rafaad kaasa ku jirnay gabar xaamil iyo dhabaha igu soo dhaji wixii soo badan waa naga soo dhacay ana awliyeemada ay beerale haal jiray shabaab han barka ii beer waxa taabada jirnay nyaanyo digir moordi ya haajiri hadda bal ii barar rooganta degmada qonjoolay marka waxa way alxamdulillaah dadka walaalayn waa soo dhawaayeen waxa gaajan waxa kulli ilaahay waa soo qaba gaajan waa jirta meeshan gaaji iyo biil aan iyo tafaad adduunyo aniga oo kuna axmed qaasim waxaa kasoo barkacnay gobolka shabeellada hoose ee degmada qornyooley waxaan joognaa muddo bil ah markii waxaan soo qacnay oo buundada nala gubay wax ma haysano hadda biyo ma haysano raashin ma haysano wax cunto ma haysano waxaan haysano maala bangalatuu baan joognaa ayda samafalka waxaan ku cusaynaa inaad si degdeg ah wax inagu qabtaan waxaan kasoo barakacay degmo meesha la yiraahdo ig sheegay maxaas ay afgooy midkaan sabiib iyo caano la agtiisa marka meeshaasaan kasoo barakacnay beerale aan iska ahayn waa iska tabcanayni meesha buundadii aan laaga xiray buundadii waxaan u soo adeegan jirnay iga sheegay midkaan xun suuqan kaleentaan u soo bixi jirnay suuqii waa 10 ku imaanaan waynay waa iska soo lugayni waa iskiga soo tagnay beerahayni iyo waxayni iyo wixii ku falanayni waa ka soo dhaqa jirnay bartaanaan imaan dadkan la leeyahay iga sheegay Al-Shabaabta hadda meesha haysataa oo iga sheegay dhulkii iyo wixii iyo wax leel isku qarbido hayaa un marka waxayni iyo wixii aan meesha ku haysano dhan buu ka soo barakacnay marka dantaas aan meesha na keentay haddana waa kaasa ninkii muslim oo waxno qaban karo waxno qabta maamulka degmada Daynila aan ugu soo dhaweeyay wax oo dhiboon hadda ku aragna ma lahan biyo la'aan iyo dabeelo iyo waxa saanu ugu kacay anagoon wax ku dadan guriyi aan haysanin aan iga sheegay wax aan iga sheegay aan cunno aan haysanin maamulka Daynila aasaas nagu caawiya oo kalba waxno keenaa oo hay'ad dadkii maxay haastaan na dhaha waxaan soo barkacay badaamin dagaal iyo baahi aan soo barkacay ka ma dheedum inta yaalan lamada dhinna ilaa aargada tagdo waa wada ilaa dhibaato isinyi dhibaato hoog le bagaba dog yoonay doob niswaad iyo hijaal kii goroobe kii jiis e kii uuriyaan e dhib hoog le gaba intii muslimiinta e daryeel aan baahanyan dhibaato isinyi lamadan janib kaam kaam oo gees diyaar dhibkaasa hay annaga waxaa kasoo barakahay meeliraho marka adoy la arkay si dhibaatadaas aan ka dhiidi han fariir ya teegina gudoomiye ku xigaanka siyaasadda degmada Daynlid Axmed Nuur Axmed Adeero ayaa sheegay in culayskooda degmada qaadi karin sheegayna in maamulka lagu garab siiyo wax u qabashadooda waa in kaga mahadcelinaynaa maadaama baahida ay qabaan dadka degmada degan ama maxalladaha ay barakacayaasha ah ay kasoo barakacay meelaha hadda colaadda ay ka socoto oo shabaabka iyo qoloyinka nabadiidka ah ay aad iyo aad maxalladaha ay dhibaatooyinka ay ugu hayaan kuwaasoo kasoo barakacay deegaanada ama gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanoole iyo meelaha kasii fog fogba intaba iyo Qoryooley dadkaas oo
maalmihii ugu dambeeyay maamulka degmada oo aad ula daala dhacayay kuwaasoo ay ka mid yihiin hoyla'aan iyo musqulala'aan iyo baahi iyo waxyaabo kaleento hadda aan la soo koobi karno idinkaba aad soo aragteen dadku waa dadkan aad u jeedaan oo dhibaatooyinka intaan la eg qabaanoo xaaladaha noocaana ku sugan waxay u baahan yihiin dhammaan qolooyinka ama hay-adaha ku shaqada leh sida maamulka annaka inooga sarreeya maamulka gobolka banaadir iyo dowladda dhexe intaba wasaaradda gargaarka iyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee mutadawiciinta ah ee waxooda baxsanaya waxaan ugu baaqaynaa amaan u weydiinaynaa inay kaalmo la soo gaaraan si qaasa hay-adaha ku shaqa maamulkane dadka intaas la eg ama dadka kala duwan ee meelahaas ka soo barakacayo ma kaafi kariyo capacity oo ku qaadana ma lahan marka waxaan rajaynaynaa haddoo alla idmo wararkaynan inay gaaraan dadka soomaaliyeed waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha dowliga ah iyo kuwa